waxay faafayeen ka soo baxaysa qaraxay dad shicib ah ay ku dhinteen oo shalay galab ka dhacay deegaanka la foolo oo ku yaala wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Shan qof ayaa la socday gaarigan oo nooca raaxada ah ay miinadu kula kacday meel aan ka fogeyn isbitaalka Xawaab, iyadoona ay halkaasii ku geeriyoodeen dhammaanba dadkii gaarigaasi saarnaa oo darawalkiina uu ka mid ahaa. Dadkani oo ka yimid xaafadda Malable ee degmada Walaweyn ayaa waxay ku sii jeedeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shanta qof ay ku dhimatay qaraxa ay ku jireen wiil iyo gabadh isku soo meheersaday degmada Walnaweyn, kuwa oo markii horeba ka tagay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in qaraxaasi loola dan lahaa gaari cabdibale ahaa oo ay la socdeen ciidamada dowladda, hase ahaatee uu haleelay gaadhigii ay rayidka la socdeen oo daba socday. Qaraxani ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay ciidankii ugu badnaa ku soo daadisay wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye si looga hortago weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah injineerada Turkiga ah ee dhisaya wadadaasi. Isla maanta dad kale oo isku socday ayay gaadhigoodii miina ku haleeshay wadada xiriirisa degmooyinka Afmadow iyo Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose inta la og yahay, waxaa ku dhintay afar qof halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.